Maamulka gobolka Banaadir oo horkacayo gudoomiyaha gobolka Banaadir Axmed Duqa magaalada Muqdisho Yusuf Hussein Jimale Madale ayaa halkan ka soo gootiyay sahay loogu talagalay in la gaarsiiyo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan aagga hore ee dagaalka. Sahayda loogu talagalay ciidanka ee maamulka gobolka Banaadir uu soo diyaariyay ayaa lagu wareejiyay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxayna iskugu jirtaa sahaydaasi raashinka qalalan noocyadiisa kala duwan sida buskudka, timirta iyo waxyaabaha kale ee la midka ah ee loogu talagalay in ciidanku sahay ay ka dhigtaan. ugu horeyntii madasha waxa ka hadashay Marwa Jawaahir Barqab oo ah gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir maadaama ciidanku ay wajahayaan dhul ay ku noolaayeen dad cawaana oo bahal ah oo aan bini'aadanka maaragtay ugu talagalay inay wax dilaan ay wax qalaan ay wax nolol bini'aadanba dadku u diiday maadaama ciidanku ay wajiye badan ku soconayaan waa wareeg labaad ee ciribtirka qawaariidta mudane gudoomiye mudane wasiir dhamaantiin waa mahadsantiin anaga daanayaa weenka Soomaaliyeed gaar ahaan weenka gobolka Banaadir waxaan habeenay maalin u taaganahay taageerada ciidamada maadaama aan ognahay xanuunka iyo dhibaatada ay qabaan gabdhaha Soomaaliyeed ee qawaariidta hoostooda ku nool iyo sida ay u dhibaateynayaan halkan waxaan ku diyaarinay agabkii ciidanka aan ugu talagalnay ugu yaraan 15,000 oo ciidan ayaan rajaynaynaa markay gaarto xabadda markay bilaabaan inaanay joojin doonin sahaydaas oo ka kooban biscuitkii kackaci maxaan ku dhahaa ii sheeg timirtii kalluunkii iyo biihii ay cabi lahaayeen maadaama ay inta badan cadowgu ay xataa ceelasha sumaynayaan oo ayna dadka inay maaragtay dhan walbaba ay nagala dagaalamayaan annaguna dawlad ayaan nahay waa ka gacan sarreynaa mar walbaba markaan aragno guulaha ciidamada markaan aragnay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan inay ka go'an tahay ciidamada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in la cirib tiro ayaa maamulka gobolka maadaama gudoomiyuhu uu yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir waa gurigii midnimada waa hoyga ummadda Soomaaliyeed gobolka Banaadir waa hooyadii gobolada Soomaaliyeed annaguna waxaan nahay haweenkii oo madaxda u ahaa gudoomiyaha marka habeen iyo maalin waxaan u taaganahay ma seexano saacad walba sida askartaan howlgalnaa mid waa dubaysa mid aa fidinaysa mid aa qasaysa mid aa xirxire mid waa tirine sidaasaan u taaganaa gudoomiye waana maantay waatan نتيجة وجودهم بيسي. دنا على مدى شو حكى هاللي جودهم يكحجين كأمنية سياسة معمول كجبل كبنادر محمد أحمد ديري يبوه وحول الشيء إن معمول كجبل كبنادر وقت بدن جليه إن صهيدا لا دياري عيدا كحوق ذلك. عنتلا كرناي وعنتدو إذا أنت جابك وقعتان أي دجالك مع المؤود كران أي جودهم يها جبل كوحو أمري دموين كجبل كبنادر إن شقداش لاقمه ما دام madaxweynihii uu joogo goobihi dagaalka Dhuusamareeb uu joogo halkaas uu guuray qolihii wasiirada xukuumadii iyo maaragta xildhibaanadii hawl halkaas ka socdaan anaga hadaan maamulka gobolka Banaadir oo duq uu horkacaayo waxaan maaragtay go'aansanay ama ku dadaalaynay in wax allaalay wixii ciidamadaas lagu garab istaagi karo lagu garab istaago waxa kamid ah shaqadan ay hadda cuntadan kala duwan oo cuntada qalalan loo yaqaan oo maamo Jawaahir ay ka soo hadashay oo maaragtay degmooyinku ay ka shaqeeyeen kadib markii uu duqo amray oo maanta halkan 3 baabuur oo labana ay tahay maaragta cuntadii qalalneed oo sida la inay sheega ay tamis kala duwana ah iyo gaari maaragtay buuxa oo asagana maaragtay biyaha عافدوا أي سارينهن. سيدوكله وحمد شكاه اللي قدوميها قبل كبنادر أحنا دق مجالد مقدشة شيخ يوسف حسين جمعة مدالة وحونا شاقي إن صهيدا لو قلت لك عيدا كحوق ذلك السجق بجادية عيدا مد حوق يكون ذلك الديجان كهول جلدا يكودان قبل بدن أو كم ذا قبل ذلك. ها فرصتنا أمانة أو 3 بشون أي طلبة لبعضن إن نكور الجنة فعشان كي جاهز كها وقللنا وزارة قاشاندقة إن كوري جنو سي وقارسيان إذا مدى أجا جهركا دقالم هاي كنت وحام مدن إن آدي أدلوجم هاد الشو ودمي أوركا وانكا يقبله دبا أورنتي شقدان السيب اللابي وأن دهني مالنتي وزير كجاشاندجا أو سويري وراوي مدالو هذا كارب وتدعيدن كأجر مجرتاني وأنا وعويد سوقينا مركو ويربا إسلام مالنتي با قدومي كحين كان الله هذلي وحندها جواهر هادي شقادة هب اللعبانو شقادة توصي وجودا جلين كدي من الدجموين كان أمرني أسبوع هذا عنصر دافين الدبيا قديسة وقدام بينتي مدش وحكاها لي وزير الدولة وزارة الدجاجندق حكومة الفدرال كصومالية السجق وكم هذا عليه صحيحاً لو قلت لك إذا كحوق ذلك أي قدون سين ماملك جبلك بنادر دقدان إمان سجر سين إذا كحوق ذلك صوماليات قارهان إذا كجوف فرمها الدجال ككجرة وعدو قواريش على الدجال مايو وحلايا هواين كصوماليات آدي أدبا وما سنتين هواين جبلك بنادر وحرجينا هدو إلهي رادو جكذا إمان تحمر كفرن وإمان انتالو إن laga furo goobaha dagaalka cadawga waxa meelay cadawga laga xoreenayo in la geeyo si ciidanka hore u socdaan meesha wax loogu kariyo Xasan Kaafi Haji Maxamed Shabelle TV Muqdisho.